بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن واحد كسر دواتن وحن وردين كهينات دم كدافيسة ويدين كي من يتلفشين كيس بيسي حرنتي سو كل يوم قال ذهر جيسا وركنا واحد لسعود سيني ثاني جهود سعيد إبراهيم قضى بضى ورر كي جوجوا وين هدية بها ود اللي دمات كدا وانضن تانا وحكم ذا diyaarada ka kala socday wadamada Djibouti, Kenya, Qatar iyo Mareykanka ayaa deeqda weyn gaarsiiyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland oo kulan la yeeshay musharaxiinta saddexda xisbi. Madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay in deeq caafimaad oo degdeg ah ay gaarsiin doonaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland iyo gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayaa ka qayb galay baroor diiq loo sameeyay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Musharax xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno ugu waaweyn. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.